madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya dr xasan sheekh maxamuud wasiirka gaashaandhigga wasiir dowlaha amniga qaranka taliyaha ciidanka booliiska soomaaliyeed taliyaha maanta xilka wareejiyey mudane mahad salaad iyo dhammaan saraakiishii saraakiil xigeenada iyo madaxda hay-adda nabadsugidda ee ka soo qayb galay xafladdan waad salaamtiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu runtii taliyaha sii togaya meeshaan statementiga ku akriyay waan aragnaa iyo presentationada lasoo sameeyey oo nala soo bandhigay waxaa muuqata howl baaxad leh oo weyn oo aan qarsooneyn inaad soo qabateen sadar muuqdana waxaa la yidhi su-aal ka dhan meeshaad kasoo bilowdeen iyo maanta meesha maraayaan meel diidiila leh oo wax laga ambaqaadi karo ayay marayaan waad ku mahadsan tihiin annaguna waxaan leenahay haddii ilaah yidhaahdo ma jeclin mana jeclaan doonno howlaad soo qabateen inay hoos u dhacaan kor inay sii aadaan mooyaane hay-addan waa hay-ad waddanka muhiim u ah muhiimadda ay u leedahayna waxay muujinaysaa maantii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ka soo qaybgalka uu nagala soo qaybgalay xilweejinta ayay calaamad u tahay ahmiyadda uu siinayo madaxweynuhu waa mahadsan tahay waxaan jeclaan lahaa haddii ilaah yidhaahdo taageeradaada la-aanteed iyo tusaalaha la-aanteed meesha lasoo gaaray lama soo gaareen gacantaadan u baahannahay kaalmadaada u baahannahay haddii ilaah yidhaahdo hay-addan shaqadeedu waa ilaalinta danaha qaranka micnaheedu tahay dadka soomaaliyeedna hay-adday leeyihin hay-adda dadka shaqeeyaan dalkay leeyihin dalkan dadka iskale waa idinka qof kastoo weyn iyo qof kastoo yar iyo qof kastoo shisheeya iyo qof kastoo sokeeya oo cadalba inaad ka ilaalisaan ayaa la rabaa eed ilaalintaas aad ilaalinaysaan eed fara badan ayaa idinka soo gaaraysa hadda ka horna waad ka soo gaartay lafiinaad ku waanaysiin hawshaas marka waxaa la rabaa inaad u dhabar adeegtaan si u xoojisaan anigu meeshaan uma imaanin inaan wax kala daadsho ee waxay aan u imaaday inaan isku haayo sii xoojiyo koro un qaada ayaan u imaaday meeshaan meel qabiil leahay ma ahan meel koox u leedahay ma ahan meel ay qof u leedahayna ma ahan waa meel qaranka soomaaliyeed ka dhexaysa waa meel aad wada leedihiin aniguna idinka ayaan idinka ku mid ahay haddana oday idinka tegay idiin soo noqdana sidaan shalay idinka tirsanaa ayaan idinka tirsanaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo ahmiyadda koowaad oo anigu aan siin doonana waxay tahay tayada iyo tirada hay-addana kor in loo qaado shaqada la dagaalanka argagixisada iyo shaqada sugidda amniga qarankana meeshaad ka sii wadeen meel ka dheer in la gaarsiiyo runtii waa idinku kalsoonahay nin waa iska garan kara cabsiya jirta qof markuu meesha yimaado tiima wataa daduu wataa daduu bedelaa waxaasaa iska jirta qof la bedelaay lama arkay ku bishaaraysa horta keliya qofka la bedelaa waxay tahay markaan muddo joogo oan fiirsado qofkii shaqadiisa ka soo baxaana wuu ammaanan yahay meeshiisii meel ka koraysana uu tegi doonaa kii aan ka soo bixinna hadde dayacaad iyo ku-takrifal ma layska yeelaay waa in qofkaas markaas la wareejiyo duruuftaana wareejinaysa nin hadda la tuuraana ma jirte weli familku ka tirsan yahay hay-addu ka tirsan yahay meeshaan idinka iskale qof idinkale ma jirto inclusivity wax la yidhahdo hay-addu waana inclusive haato weliba gabdhah meeshaan hadda sida ii muuqata waxaa jooga waa rag gabdho badan kama muuqdaan hay-adda waxaa la rabaa inay gabdhaha kusoo bataan haddii la yidhaahdo waddanka soomaaliya kama soo qabo in hay-addan ay tahay cuuryaan indhaleh ayadu wax arkaysa laakiin lugu ay ku dhaqaaqda aysan lahayn dalka intiisa kalena uu yahay nin xoog badan oo aan indhalahayn marka annaga waxaan rabnaa ninkaas xooga leh oo indhaha lahayn meeshuu rabo si u gaaro inaan kor fuulno oon tusno marka waa dadaali doonaa insha allahu aniga baryortigeeda koowaad labaad saddexaad dagaalka shabaab waay hay-adda idinka iska lahoo wadi doona haddii la yidhahdo dagaalka shabaab meeshuu joogay meel ka dheer in la gaarsiiyaan ka shaqayn doonaa dabcan qooraha lagu faanaayo xoogga lagu faanaayona idinka iska leh iyo maskaxda iska leh madaxweyne akhyaarta dhallinyarada develop garaystay dronka waxay mudan yihiin dhiirigelin waxay mudan yihiin abaalmarin
waxay muray yihiin xirfadoodaas iyo initiative koodaas ama dadaalkaas in la yimaado in la guubaabiyo meel la gaarsiiyo anaga waxa noo la mid tahay hawshaas aad bilaabeen anagoo dayax gaarno kale madaxweynaha Mareykanka kamidaha wuxuu yahay John F Kennedy ahaa mumkin gaarno dayax waa inaan gaarno waa dream marka dream kaasna hayday oo madaxweynaha u leeyahay oo aad wada leedihiin inaan wada gaarnana waa rajaynaya madaxweynahaana waxaan rajaynayaa hadii ilaa saddex qabyo inuu iska tagin dagaalka shabaab oo qabyo inuu iska tagin minnimada waddanka oo qabyo ah oo dhaawacan inuu iska tagin shisheeye oo quudkeena ammaankeena haya inuu iska tagin intaasna waa kaga dhacay aniga wax leegu eedaa ma jirto shaqada ninkii haayo mahad uga tagaa haynaaya gabadhan wata male qofan wata male qabiil wata male qof aan wata aniga ma jirto inshaallah markaan soo malaan meelaha dhalinyaro fara badan oo aqoonyahan ah oo gabdhaha wiilal isugu jira meesha joogay meel kasta joogay oo organize gareysan oo niida oo warbixin la fahmi karo diyaarinaya runtii I'm broke taliyuhuna waxaan jeclahay sidoo kale inuu broke ku yahay oo ku faraxsan yahay tali haddii ilaahay yiraahdo meeshaad dhigtay waa ka sii wadi doonaa waxaana waa qori isku dhib haddii ilaahay yiraahdo madaxweyne soo dhowow noogu duceeya xilka aad noo dhiibteen in ilaahay uusan nagu ceebin annagana perfect ma nahayn laakiin waa dadaali doonaa wax aan reebo doono haddii ilaahay yiraahdo ma jirto meeshaana meel lagu raaxaysto inay tahay inaysan ahayn waa ogahay idinkuna taas ogaada madaxweyne waa mahadsantahay noogu soo dhowow insha allahu